Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaalayaal, maanta waxaan idinla wadaagayaa mid ka mid ah xoolaha aynu cunno oo ka mid ah xoolaha iyo nicmoolayda kuwa ugu faa'iidada badan uguna qaalisan. Ayaa nebigu inoo sheegay inuu asalkiisu ka soo jeedo shaydaan. Weli maystiru xoolo aad cunto ayaa shaydaan ka soo jeeda. Xadiis cajiib ayaa jira. Xadiiskaasina haddaanu saxiix ahaan lahayn, way adkaan lahayd in la rumeeyaba. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, innama al-iblu khuliqat min ash-shayaatin. Geela asalkiisa waxaa laga abuurayba shaydaan. Xadiiskaas waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Axmed iyo Ibn Maajah iyo geyrkii, waana la saxiixiyey. Waayahay, haddaba shaydaan baa laga abuuray geela markii uu nebigu yidhi, maxaa looga jeedaa? Laba midun weeyaan, in asalkiisa iyo originalkiisa meeshu ka soo jeeda uu yahay shaydaan. Waa kow. Sida shayaadinta wadde naar iyo dab iyo waxaa looga abuuray in geelana shaydaan laga abuuray, taas waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal in dhaqankiisa looga jeed iyo akhlaaqdiisa iyo siduu u dhaqmo geelu in uu eeg yahay ficilada shaydaanka oo kale. Sida bani aadamkaba Ilaahay qur'aanka wuxuu ku sheegay, khuliqa linsaanu min cajal, insaanka waxaa laga abuuray maxay degdeg. Marka innaga ma wax la yidhahdo degdeg baa laynaga abuuray, mise waynu ku sifaysanahay sifada degdega ah. Marka waxay dhaheen culummada Islaamku, waxaa dhici karta in shaydaanku dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu ay u dhowdahay ama ay isku mid ay yihiin sida shayaadiinta oo kale. Sidaa darteed, dadka geela raacay geeljiraha loo yaqaan intooda badan, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, waa taariku salaad. Salaadda ma tukadaan geeljiru. Soomaalidu waxay dhaheen, iyagoo oo maaragtay habaar iyo geeljira geerida, waa dhimashada weeye geeridii, waxay ku fiican tahay nin aanad aqoonin iyo geeljira, bay dhaheen iyo geeljira. Waaye, marka geeljiru inuu aad adag yahay waad aragteen, macangad yahay, qallafsan yahay intooda badan, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waaye, geela sidaa darteed waxaa la yidhi, markaad cuntaan hilibkiisa ka weysaysta, xerada geela laguma tukan karo meesha uu ku saaloodo geelu. Laakiin adhiga waa lagu tukan karaa. Adhiga hilib adhi haddaad cuntada kama weysa qaadanaysa. Waaye, haddaba geelaasi waxa uu leeyahay haddana faa'iidooyin kale. Ma ahoon dee macangignaastiisa iyo adadaygiisa iyo qallafsanaantiisa intaasun laga yaaba intaasi inay tahay dhibaatooyinkiisa, laakiin faa'iidooyinkiisa ayaa ka badan. Dheefta uu leeyahay iyo wanaagga iyo khayrka uu leeyahay baa ka badan waxaas oo dhan. Malaa boqolaal jeer ku soo labalaabmaya. Waayo geelu waxa weeye waa xayawaanka caanihiisa aynu cabno, oo hilibkiisa aynu cunno, oo haragiisa aynu isticmaalno, oo kuriskiisa aynu cunno, oo kaadidiisa la cabo, oo saaladiisa la isku daweeyo, oo wax yaroo ka mida geela oo la turaba ma leh. Sidoo kale waxaa sharafba ugu filan qof bani aadam adduunka waxaa ku nool aadama ugu nool oo ugu qaalisan. Bani aadam dhintay nin rago geeriyooday oo dhintay waxa kaa samirsan kara waa boqol halaad. Sidaa darteed ba cambara waxay tidhi markay gabyaysay, nin rago la gowracay baan gashigiisa kuu imanay horta geelu xoolo kuma jira, bay tidhi. Geelu xoolo kuma jira, uu ka sarreeya xoolahaba. Subxaanallah, Soomaalida aad iyo aad bay u jeceshahay geela. Diiggood ayuu ku jiraa, ilaa iyo la soo wariyo sheekooyin waaliya oo gaalnimiyo kufri u dhowba. Nin Soomaaliya baa loo tegi oo geel badan leh, markaasa la yidhi war geela zakada ka bix. Markaasu lagu yidhi haddaad zakada ka bixun weydo, geelu aakhro wuu kugu tumanayaa oo wuu kugu durdurinayaa. Geelii buu sidaa u eegay, markaasuu arkay inuu geelu yahay geel cascaso qurux badanoo kurusku intaa leegyahoo naaxay. Intuu saa u eegay buu yidhi, adeer, intuu nin kale ku durdurin lahaa oo ku tuman lahaa, aniga haygu tuntee faraha ka qaad buu yidhi. Subxaanallah, aniga haygu tuntee faraha ka qaad buu yidhi. Midh sakaara ka bixin mayne, nacuudu billah. Habaarqaba kale oo Soomaaliya oo ina tusinaysa sida geela u jeclaayeen ayaa wuxuu yidhi, aakhro ninaan geel lahayn lama ammaanin buu yidhi, lama ammaanin aakhro, haddaanad geel lahayn lagumaba ammaanayo. Subxaanallah, subxaanallah.
waxaana erayadaas ay ku fribay u dhow yihiin ba. Another one, mid kale oo isaguna maareeyay noocaas oo kale ah ayaa laga soo wariyay sheeko waaliye oo iyaduna ku friyay gaalnimo ah. Waxa lagu yiri war heedh salaadatu oo zakada iska bixi oo soonka soon kaasu intu sidaa oo eegay buu yiri maxaa iga dana salaad iyo suxul la mayd mayd suxul ka soo garan maysid waa weysadu kulli maxaa iga dana soon iyo subax aan diidka salaad dhahra subax aan ahayn la diido la dhawaan soomanay maxaa iga dana buu yiri sekay bixi iyo geel sekay ka bixi iyo sameena soo saar sabentuna waa ari La hawla wala quwwata illa billah. Hada kana kafir Somali. Kaasi gal Somali ayuha wa haday dhacday sheekadaas. Hadii kana dad waa sheekay ay Soomaalidu alifeen. Waxay waxa soo dhaynaa tusinaysa Soomaalidu inay jecelayeen geela. Way geelu wa waxa loo yaqaan safinatu sahara. Doonida iyo markabkii lagu soconayay dhulka sahara iyo dhulka lama deegaanka ah. Wa gaadiid hatta saharadiis ee wax weeye dabeecadda faa'iido u leedahay halka gaadiidka bani aadamku ay sameeyeen haddii diyaarad tahay ama tareen tahay ama gaadhi tahay ama warshad tahay waxay doonaan baa noqotee wax xagga dambe ka baxay fuelka ama waxan la dhaho maareeytay qashisaarkiis dabeecadda maxay ku tahay danger bay ku tahay khatar bay ku tahay dabeecaddu way gubataa oo waxa la leeyahay dunidan si kululaanaysa waxa kululeynaya waa baabuurta qiiqa xagga dambe ka baxay laakiin geela isaga waxa ka dhaxagaysa dambe ka imanaya ma dabeecadda ayay wax taraan mise way kharaabiyaan waxbay taraan geela saladiisu waa daawo saladiisu beerahan ku falanaa madaxa ayaan cambaarta iyo xunuunada ku dhaca ayaa lagu daaweeyaa wax la tuura male laf la tuura male geelu iyo xoolaha kale ilaahay uu noo abuuray ee uu yidhi waa nimcooleydiin iyo ku raaxaysta hadaba ilaahay subxaanahu wa ta'ala geela quraanku ku amaanay amaanna waxa ugu filan inuu ilaahay kitaabka ilaahay kugu sheegaba afala yanzuruna ila al-ibil kayfa khuliqat miyidan eegin geela horta sida ilaahay u abuuray wallahi ajaayib yalla yabba ku jira waxa laga horaysiiyay samaawaadka iyo buuraha iyo dhulka oo weynidooda la garanayay intay leegtahay ayaa hadana laga horaysiiyay marka sa ilaahay yiris eega sabeen geela sida loo abuuray muqaalkan aan idii soo turjumay oo inoo soo dhaweyn doona bal geela sida ilaahay uu abuuray ila taawo ugu horreyn waxaan idinka warramayaa mucjisooyinka ilaahay ee madaxa geela isheeda dhagteeda sankeeda iyo afkeeda mucjisooyin badan ayaa ku jira ee dhegaysta daawo ilaahay wuxuu ku manaystay laba san waxay awood u leedahay inay sankeeda oo dhan xidho si aanu boodhku u gelin iyo hawada kulul ee qallajinaysa sanqaroorka sankeeda waxay ku leedahay warshad saneed qaboojiya hawada kulul sidoo kalena kulayliya hawada qabow si hawada gelaysa ay u noqoto mid meel dhexaada waxay leedahay dareen ureed oo xoog weyn waxay saaxiibadeed ka ursanaysaa ilaa 11 kilomitir sidoo kale waxay ku ursanaysaa dhirta keeda xun iyo keeda wanaagsan bal eeg indhaheeda iyo baalasheeda way badan yihiin wayna isku dhex jiraan ma garanaysaa sababta waa si ay uga hortagto in siigada iyo dabayshu ay galaan subxaanallaahi alcaziim daawo iminka indhaheedu sida ay yihiin marka boodhka iyo dabayshu ay yimaadaan baalasheeda ayay isku xidhanaysaa halkaas bayna ka arkaysaa iftiinka sida muraayadaha oo kale daawo dibnaheeda laba dibnood ayay leedahay kuwa sare ayaa kala jeexan ma og tahay sababta waa si ay u cunto dhirta qodxaha leh midna ogsoonow afkeeda kama neefsato carabkana ma laalaadiso si aan biyaha uurkeeda ku jira aanay u uumi bixin waxay ilaashanaysaa biyaheeda subxaanallaahi alcaliyi alcaziim dhegta hashani way yar yihiin wayna muuqdaan wayna jilicsan yihiin oo way laabi kartaa dhogor badanna way leedahay si aan dabayl iyo siiga toona u gelin sidoo kale dareenkeeda maqalku aad ayuu u dheer yahay codkana way kala soocaysaa oo cidda raacda codkeeda si fiican bay u taqaanaa xataa hadduu sanawaad badan maqnaado tani waa cagta geela waa kabteedii waxay ku socon kartaa ciidda jilicsan ciidda adag iyo weliba qururaxa sidoo kale dhagxaanta adagna way ku socon kartaa u fiirso lugteedu aad bay u dheer yahay waa si kulaylka dhulka ay uga fogaato iyo si socodkeedu u dheeraado una fududaado u fiirso socodkeeda lugta midig iyo gacanta midig bay wada qaadaysaa lugta bidix iyo gacanta bidixna sidoo kale waa si ay isugu dheelitirto miisaanka ayada mooye xayawaan kalena sidaa ma yeelo u fiirsada qoorteedu siday u dheer tahay waa si ay dhirta hoosena wax uga cunto iyo dhirta sare labadaba
sidoo kale qoorta dheeri waxay ka caawinaysaa marka miisaan culus saaran yahay inay kici karto. Arrintaana ma samayn karo xayawaan kale oo aan ayada ka ahayn. Qoorteeda waxaa ku jira hunguri shiidaya dhirta adag ee ay cunto si ay caloosheeda u gaadho ayada oo jilicsan oo markaa sahlan oo fudud. Subxaanallaahi alcaliyi alcadiim. U fiirsa meelahaad adag ee ku yaala labadeeda gacmood iyo halkaa dhexe. Waxay kaloo meelahaad adag ay ku yaalaan iyo labadeeda lugood ee dambe. Ma aragtaan meelahaad adag ee qallafsan ee aad arkayseen markii ay dhalatay ayay wadatay, waqtiguna wamuu soo saarin. Ee Rabbiga weyn ayaa sidaa ku abuuray meelaha adadag ee qallafsan si haddii ay fadhiisato meel kulul aan kulayl iyo dhibaato aanay u soo gaadhin. Subxaanallah. U fiirso meesha dhexe ee ay hashu ay leedahay. Markay ku fadhiisato, culayska oo dhan ayaa halkaa ahaanaya. Sidoo kale masaafo yar ayaa jirta si ay hawadu u gasho. Ma aragtan dibkeeda iyo dhogorta uu leeyahay. Marka dhibaato ka soo gaadho cayayaanka iyo ciiddaba ayay lulaysaa dibkeeda. Kanina waa dhogortii hasha. Xilliga jiilaalka qabowga ayuu ka ilaaliyaa, xilliga xagaagana ilayska qorraxda iyo shucaaceeda ayuu ka ilaaliyaa. Hashu waxay leedahay harag ama maqaar adag. Kulaylka qorraxdu dhibaato uma geysato, qaniinyada cayayaankuna maba dhibaan. Kuruskeeda waxay ku kaydsataa dux aad u fara badan, waana ta keentay in geelu uu ka soomo cuntada muddo aad u dheer. Subxaanallah. Duxdan ayaa isu beddelaysa kimikali ahaan qaab biyo ah. Waa arrin ka yaabisay oo mucjiso ah dunida oo dhan. Hashu heerkulka dhiiggeeda way beddeli kartaa 430 ilaa 240 ayay gaadhi kartaa si ay isu waafaqaan heerkulka dibadda ah jiilaal iyo xagaaba ama habeen iyo maalinba. Hashu waxay kaloo ay leedahay calool aad iyo aad u adag. Wax kasta oo caloosheeda galana way dheefshidaysaa, xataa hadduu caag yahay way dheefshidaysaa. Waxay leedahay keliya warshadaysan oo kala saaraya biyaha. Haddii ay cabto biyo dhanaan, waxa ay u soo reebaysaa biyaha macaan. Subxaanallah.